waxaa lagu magacaabaa cadaabta kawnkani. Qaarkood balse kuwo kale waxay u tahay dhulkii fursadaha badnaa. Libaaxyada xajmigoodu waxa uga dhigan yahay awoodda qarsoon ay ku meel maraan. Waxa uu saxaraahna u leeliyan yahay oo dulmanaa u yahay libaaxyadani. Waxay waqtiyada adag iyo kala guurka ka dhexelayaan faa'iido weyn iyo ugaadhsi, balse sannadkani saameyn weyn waxaa ku yeelatay libaaxyada abaarta oo hadba dhan riixaysa. Ma waxay noqon doontaa markii ugu horreysay abaartu ka adkaato raxanta libaaxyada, mise sida hore ayuu dulmana u ahaan doonaa saxaruhu libaaxyadani? Boqortooyada saxaraha. Libaaxyadu waa bisadaha ugu waaweyn ee qaaradda tani Afrika. Libaaxyada saxaraha Kalahari waa libaaxyada ugu waaweyn dunida oo dhan. Halkani waa Naivaan oo ka tirsan saxaraha Kalahari. Libaaxa weyn ee labka waa 500 pound miisaankiisu. Waa 10 feet sidoo kale dherarkiisu laga soo bilaabo sanka ilaa dubka dheer. Dhammaan qoyska oo dhammi waxay ku tiirsan yihiin awoodda libaaxyada ee midkan oo kale. Balse Naivaan waa mid gaar ah. Libaaxyadooduna sidoo kale waa qaar gaar ah. Qoyskani ma maamulo oo kaliya hal libaax, balse waxay leedahay 2 boqor. Waa boqortooyada walaalaha wada jira. Lixdhadiga oo sidoo kale qoyska hoggaankiisa waxay mas'uul ka yihiin quudinta iyo kaaligelinta kuwa yaryar. Waxay maamulayaan 800 mayl. Waa dhul rafaad badan oo manaa, sidoo kalena waa kuwa xoogga badan, caafimaadkooduna taamka yahay oo kaliya. Balse awooddana waxay ugu fadhidaa qiimeeya dhiig. Waxay u mareen rafaad iyo dagaalo badan oo kala duwan libaaxyadani xornimadooda haatan ay ku naaloonayaan. Waxaa jira xal dabiiciya balse aan ku habboonayn kuwani. Waxaa ku soo biiray 2 dhadiga oo qalaad libaaxyadani raxanta ah, isla mar ahaantaasina si ay tarantooda u kordhiyaan. Waxay 2 dhadiga ay ku nool yihiin xuduudda qoyskan xoogga badan, waana xalkooda kaliya atay inay ku biiraan qoyska. Waxay isku dayayaan inay ka fogaadaan libaaxyadan, isla mar ahaantaasina qoonaha kale ay kaga noolaadaan xadka, iyagoo iska ilaalinaya kuwa lab. Markastoo ay ka fogaadaan kuwa labka iyo qoyska intiisa kale, waxaa ku jirta badbaadadooda. Wadajirka libaaxyadani waxay ka dhigaysaa macquul inay sii jirto boqortooyadoodu. Dhammaantoodu waa qaar caafimaad qaba oo xoog ah. Waxay ku qasbiyeen markasta inay ugaadhsadaan ugaadh weyn si ugu wada filato qoyska. Balse ugaadhsiga kuwa waaweyn ee ugaadha ahi ma fududa, xataa markaynu ka hadlayno boqorka kaynta. Waxay noqotay dhul gubanaa marka laga soo bilaabo Naivaan roobabkii xagaagii dhaweyd. Balse badankeeda maya. Waxa uu bilaabay dhulkani haatan inuu liqo biyaha. Waxaa bilaabmay xaaluf abaar. Waxaa bilaabmay xaaluf iyo weliba abaar gaagma reebta ah. Middani waa xaaladda dhabta iyo wejiga dhabta ay leedahay nolosha halkani. Badbaadista iyo soo doogista 5 bilood ee abaarta ahi halkan noolayaasha aad ayay ugu adag tahay. Waxaana kabaabiga soo saartay halkani muddo 10 sano abaarti ugu adkayd middaas oo xataa geedaha nool burburinaysa. Waxaanay noqon doontaa guushooda ugu weyn libaaxyadu haddii ka badbaadaan.
waqtiyada sidan oo kale waa adag xayawaanada midka ugu weyn ee lama midka ugu yar madaxooda waxa ka guuxaya murugo aad u weyn waxaana la isugu imanayaa biyaha waxaa la wada saaran yahay doon waxaa la isugu imanayaa fuuqiska ugu dambeeya ee biyaha meelaha ka sii gurayaan libaaxyadu halkan waxay ka eeganayaan noocyada ka mid a dhaayadkooda midkaasoo jeclaystaan libaaxyadu maaha qaar foftegaya waxay kaaga dhowaanayaan goobaha biyaha waxaanay halkaasi ku sugayaan wixii eebba weyna ku arsaaqo waxay door bideen oo keliya kala doorashada ugaadha noocyo badan oo ugaadha ka mid ayaa gelinka dambe u soo dheelmanaya xagga biyaha waay daawanayaan waanay sugayaan waa mid laga baaraandegay qorshahoodu waxaanay doonayaan oo keliya inay raxantan maroodiga qaybiyaan biyo ay guulaysan doonaan waxay la kulmeen jahawareer iyo mar kale fursaddii oo curka isku shareertay iyo iska caabin ay kala kulmeen maroodigii way badbaadeen maanta maroodiyadii sidoo kalena maroodiyadani waa qaar aad u xoog badan balse khatartu weli way daba socotaa waa labadii dhadig ah ee walaalaha kuwaasoo daba socda kuwani waxay dadajanaysaa hooyadani midkeeda yar midkaas oo haatan u dhashay saacado koobanan jiray balse sida caadiga ah maroodiyadu uma kala tagaan raxanta maroodiga ahina aad ugama fogaanayaan balse khatar ayaa daba socota kulaylka maalinta iyo rafaadka nolosha saxaraha kalahaari ayaa hore u dhigaya waana sababta raxanta uga hormareen hooyada ah iyo midka yar thank you.